بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو ونكسن داو ديال ساحب بيال كوسو دوادا ورار وربحنو يدعدوين انو فلانقيني فاقداد كوسا منو وحيابا دابد دونتان برنامش كانان دي كوكوسو قد بين دونها الدول وينرالو كانوغ دواحا كامد نوغون دونا محبوس كي حبسي كسو هنجب جري حسن داهر اويس او لغام منوعاي بريه برشادة اي فكرادة وكو قد بين جري وعن ديسو قد بين دونا وربحن يدعدارين تاكو قد دامانو برنامش كانكو فلانقين دونو iyo dawladda oo gabi ahaanba mamnuucday wararka ururkaasi al-shabaab baahintoodu waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamano aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faagidi doono sidoo kale waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doono waxa ka mid noqon doona kadib maalmo iyo saacado badan oo gurmad iyo markaasi lagu jiray badbaadada wiil ku dhacay god laga godo dahabka ugu dambeyntii la soo saaray meedkiisu waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamano barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faagidi doono sidoo kale waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan idin kugu falanqeyn doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow waxa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaaba mid ka mid ah xubnaha dhaleeceynta iyo aflagaadada ugu geysan jiray barta bulshada oo shaacinta magacaabidda uu ku sixinaa markay baxday kadib la kansalay waxaan idin soo gudbin doonaa halkay wax marayaan qodobada iyo kuwa kale ayaa daba doontaan soo dhawaada daawadayaal ku biira ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixino iyo dhacdooyin dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday baahinta warka ururkaasi Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxay dambi ka dhigtay in la faafiyo wax kasta oo la xiriira ururkaasi Al-Shabaab sida muuqaalada sawirada codadka iyo fariimaha shabaab dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 64 baaro dhanka internetka oo Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta warar markaasi wararkooda sida uu sheegay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka waa warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Adala waxa kale uu sheegay inay ku daba jiraan inay xiraan barakale oo ay websaydyo ku jiraan wararka Al-Shabaab lama faafin karo waxaan talaabo ka qaadeynaa cidii faafisa afkaartooda waxaan xidhnay bogag kala duwan kuwa kalena waan xidheynaa ayuu yiri Cabdiraxmaan Al-Adala isaga oo sheegay in target ay tahay cid kasta oo talaabadaasi qaada qof iyo warbaahin intaba sidoo hadalku u dhigay wasiirku xigeenka warfaafinta wuxuu sheegay in aysan markaasi dawladdu aysan iminku dareemeynin culays arinta ku wajahan laakiin ay markaasi qaanunada iyo shuruucda ay doonayso in markaasi xagga warbaahinta ah ay markaasi la maro si taasi loo sameeyana waa in markaasi ay dhacdo ayuu yiri in la qaato talaabooyinka dawladdu ma dhici karayso in la baahiyo xogaha ku gadaaman ururkaasi Al-Shabaab taasi oo bunbunin u noqonaysa ururkaasi sida uu yiri wasiir al-adala dhacdada kale ayaa sida aadka markaasi loo eegay ayaa ahayd go'aanka maxbuuska ka soo hanjaba gudaha xabsiga Xasan Daahir Aways oo barta social media si weyn ugu milmay dhowrkii bilood aanu soo dhaafnay Xasan waxaa laga mamnuucay barta bulshada dawladda Soomaaliyaana ku dhawaaqday in gabi ahaanba laga mamnuucay faafinta wararka la xiriira Al-Shabaab oo baraha bulshada iyo mareegta internetka lagu faafiyo dhacdooyinka kale ee iyana ku jira markaasi arintaasi ayaa ah in wasiirka Al-Adala uu markaasi sheegay in maxbuuska xabsi guriga ku ah Muqdisho aysan dhici doonin in mar kale loo ogolaado talaabooyinkii hore u dhacay sida inuu markaasi isagu soo fadhiisto barta bulshada oo uu markaasi jeediyo hadallo taasi oo su'aalo badan la iska weydiinayay waxay dowladda Soomaaliya xayiraad cusub ku soo rogtay wadaadka Sheikh Xasan Daahir Aways oo xabsi guri ku jira ama ku ah Muqdisho una xiran fikirkiisa iyo inuusan ka tanaasulin afkaartiisii uu ku taageersanaa ururkaasi Al-Shabaab ee xaqjireenta Sheikh Xasan Daahir Aways oo muddooyinkii u dambeeyay barta bulshada kala hadlayay dadka doodo badanna dhaliyay ayaa hadda tallaabo laga qaaday waxayna warar ku sheegayaan in laga joojiyay adeegii baraha internetka
lana soo koobay xayiraadii ay hore u siiday dawladdii farmaajo ee taramkii hore. Wasiirku xigeenka warfaafinta oo la weydiiyey fariimaha Sheikh Xasan Daahir Aweys uu mariyo baraha bulshada ayaa sheegay inuusan jirin qof loo ogol yahay inuu argagixiso taageero, ayna tallaabo ka qaadeen arrintaasina looga bogsan doono oo aanay dib u soo noqon doonin. Arrintan ayaa timid kadib amarro ay soo rogtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku saabsan inaan la baahin karinin fariimaha Al-Shabaab lana xiray xarumo ay baraha bulshada ay ku leeyihiin. Xasan Daahir ayaa inta badan soo fadhiista isaga oo caaya aflagaadiya, sidoo kalena gudbiya afkaartiisa bar uu internetka ku leeyahay, taasoo uladdu ku ahayd dhaqdhaqaaqii dowladda ee mararkaasi dirirka ururkaas Al-Shabaab uu ku wajahaysay ee ahaa inay markaasi ku wajahdo dagaalka dhinac kasta xagga fikirka markuu noqdo, maadaama Xasan Daahir uu inta badan ka hadli jiray mowduucyo xasaasi ah. Wiilkii ku dhacay godka dahabka laga qodayay oo la soo saaray xilli isaga oo markaasi meeda banaanka la soo dhigay, dhacdan ayaa qaadatay muddo dhowr iyo labaatan saacadood ah ka gadaal markii sidoo kale ciiddii dhammaa ay ku rogmatay wiilkaasi, taasi oo inta badan aan la sii saadaalinaynin kol hore inuu nolol laga soo bixi doono maadaama ciid badan oo la guray oo wiishka uu qaaday weli baad goob lagu sii jiray. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya sheegaya in lagu guuleystay in meedkiisa la soo saaray wiil dhalinyaro ahaa oo uu ku dumay god dahabka laga qodo oo ku yaalla Milxo. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Saciid ayaa waxaa haatan lasoo gabagabeeyey howlgalkii lagu soo bixinayay meedkiisa oo soo bilowday saqdii dhexe ee Kamista. Dadka deegaanka ayaa adeegsanayay qalabka ay heli karaan, waxaana saacado badan ku qaadatay qodidda godkaasi ku dumay marxuumka. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in aanay jirin cid maamul ah ama mas-uul ah oo gacan u fidisay intay markaasi ku guda jireen qodista godkaasi oo ahaa mid aad u dheereeya. Milxo oo ah deegaan hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxaa halka ugu badan ee laga qodo macdanta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi ka howlgala shaqaale kala duwan oo soo saara dahabka iyo macdanta kale ee laga helo deegaankaasi. Dhacdan ma aha tii ugu horreysay ee ka dhacda Milxo, waxaana xaaladda uga sii dartay godadka loo soo sameeyey si milagsan, waxaana horey ugu dhintay shaqaale kale. Dhacdan ayaa si weyn loo hadal qaadayay marka ay imaado dhacdooyinkaasi xilli siyaabo kala duwan markaasi loo eegayay xaaladaha ku gadaaman dhacdadan xilli uu godkaasi ku jiray muddo dhowr is markaasi saacadood ah. Ninkan dhalinyarada ah ayaanu ku goodoomay godkaasi oo ku yaalla deegaanka Milxo ee buuraleyda Caalmadow ee gobolkaasi Sanaag. Ninka godka ku dhacay waxa uu ka mid ahaa dadka godka markaasi dahab ka raadiya ama ka shaqeeya, iyadoo Maxamed Saciid Cali lagu magacaabo. Si kasta oo xaaladda noqoto, Maxamed mid ka mid ah dadka goobjooga ahaa ayaa sheegay in 12 habeenimo iyo meelahaas ay ahayd ilaa xilligaasi ciddii ninka markaasi ku duntay ayaa ilaa xilligan markaasi la qoodaya, ayuu yiri. Waxa uu sheegayaa in ciidda ay markaasi ku duntay ninkan godkii dheeraa ee la qaday. Ninkan oo gori laguma oga, mana u muuqdo dadka ku mashquulsan badbaadadiisa, ayuu yiri isaga oo markaasi sheegaya ama tilmaamayay in xaaladiisu ay markaasi aad u lidnaan karto maadaama godka oo dheereeya uu ku dhacay ay keentay in ciiddii uu markaasi ku dhacayna ay dusha sare ka martay isaga ilaa 20 mitir goda ayaa la sheegayaa. Ugu dambeyntii marxuumka meedkiisa ayaa banaanka loo soo saaray, taasi oo iyana markaasi noqotay dhacdo kale oo iyana siyaabo kala duwan looga qaadaa dhigaayo. Guud ahaan iyo gurmadkaasi dhowrkaasi saacadood qaatay ee fashiliyay gargaarka iyo gudmarka markaasi wiilkaasi loo fidin kari lahaa. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan ku dhaafnaa oo aan kaga tagnaa daawada saaxiib sida iyo nabad diin amaan Allah ku biiro ka mid noqo daawadaashii saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan nabadiino saaxiibayaal daawadayaal halkan waa nuxurka.